مناسبة لغو سوى بندقة يهي قرشاها قران اي شنطة سنة يسو سعودة اي هرمرينتا ايا وحا لغو قبتي مغالة جبوتي كولان كان او اي سوى قبان قابسي وسارة دمالية دا اي دالك جبوتي ايا وحا كسو قيب غلي وسيرك مالية دا اي جبوتي إلياس موسى دوالي وحي دعيوان شرحني وان لتشاني سيدا بي ارمقار كود اي انتان اصحاب تايا اي نغلا قيب غلين oo inaga soo gargaareen in kalena aan sugeynaayo gargaar inaan ka helno hadan gargaarka maanta aanan hayn waxaan runtani sheegay inaan dhowr bilood ba Djibouti bishaara ayna bixin karin Djibouti maahin dal dhaqaalaheegu baahsan yahay oo isku dheelitiran ma meel qurata iyo shaqadu ay naga soo martaa hawsha Djibouti iyo dhaqaalaha Djibouti naga soo gala waa dhinacaan boorarka iyo wixii logistic waa service-ki weyn service-kiina uu xidhnaa haddii uu furnaayo dhinac sida Ethiopia kalena horteed waxa soo xidhantay ahayd China iyo Europe iyo meelahi aan la bayac mushareenay wixii imanayay intii imanay jirtaa walow ka gaaban yahay xilligaas adeegii uu ka hooseeyay bay garayaan Ethiopiana dibatada nagaadana ka tu ka badan ba iyadana martay sameeyna soo waliba ilaahay uu sahlay tu kala oo culus ayaan ognahay inay baryahan dambe ay haysato oo annakana sameeyn badan nagu yeelan karta mustaqbalka ilaahay ka badbaadiyay kana xilligaas waxaan uga socdaa waxna soo gaaray wax yar ma ahin dalal ba la oranayaa kuwa soo kabcaya in sanadka dhexdiisay kaga baxi doonaan se anigu xilligay Djibouti intii aan ku ogahay ay noqoto tu aan sanad iyo laba sanadood aan kaga bixi doono ma ahayn laakiin waxaan u baahanahay inaan wada garab galno. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدن يال حبين ونكسن وعاد كسو دواتان برنامج قار أما ورئيس قار أو أن ليلن لوزيركا ميسانية دا يدالك مدن عبدالكريم آدن شير وصي هذا كيسان أي حرير فديان كالكالي ياشا يو مدحت اللاما كالدوان وزارة داسي أي كاكوبانتاي برنامج هو ويل دونا وعمون قن دونا لبق قيبون قيب أفرانسيس أو دين دونو محمد عبد الرحمن يا قيب أب صوماليا وأنا جو أنا دين دين دونو هذا بقى هذا كل هنكون رجيم محمد عبد الرحمن أنا جو يوزير كل ما نسكت دمين دونو. Merci Mohamed Daher, merci aussi à ses proches collaborateurs. Sans plus tarder, nous allons donc entamer la série des questions. L'économie djiboutienne a été donc fortement impactée par la pandémie du Covid-19. Donc ma première question est quelles sont les actions que vous comptez engager afin de soutenir les entreprises et les particuliers du secteur privé, Monsieur le Ministre? Le choix que le Président de la République a fait, son Excellence Ismaël Malgeli, qu'Allah l'assiste, pour répondre à cette pandémie, il a choisi d'arrêter de fermer nos frontières, d'arrêter notre économie pour sauver des vies au détriment de l'activité économique. Je tiens à remercier ici, au nom du gouvernement, au nom du président de la République, toute la population djiboutienne, tous les gens qui ont de près ou de loin participé, et spécialement les gens qui ont apporté leur contribution au niveau du Covid-19. La somme récoltée a été de 1,4 milliard auprès de notre population. Je le remercie. D'abord, quoi, on a eu des assurances et tout, mais il y a eu des alors que le dividende de Macarana, il y a eu des dividendes de Macarana. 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 Oui, mais j'ai dit que le port pétrolier, le Canadien, mais je ne sais pas. Au dividende, il y a une autre. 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 way taala xoolana u yeela taa mashaaradan kala hadlaya su'aashii u dambaysay
dadweynaha oo arkaya culayska maaliyadeed ee dowladda saaran awaaqibka caabuqa daraaddi in dadku way arkayaan, waxaa ku jira walwal ah in ay dhici karto in taas ma dhici kartaa inay dib u dhac mishaaro iman karto, ma dhici kartaa taas? Su-aasha horaan ku lahaa shirkadahan privegu kuwan keligood shaqaysta may eryin dadkii dowladdi garab galeeno way u wadeen mishaaro annakiina imkaan u buuxinay bil laba bilood aan u wadi doonaa si iyakuna usii wadaan. Waxay ka dhigan tahay eg dhaqaal waa xisaabla dhaqaal wuxuu ku xidhan yahay haddii wax lahayo qof hadduu maanta mishaaraada helaysid beritoole de wixii ma helaysid in mishaarada waan wadnay waxaa garansana shil labaatan iyo soo dhacaysa ma waa iska noolaan wixii aad heshay waad wadi. Waxa ka dhigan tahay waa siikr dhaqaaluhu saaba ku socdaa bilna kowdeeda manayso bilna amway dimi abkay manayso de wixii waa joojinaysaa dhaqaalihii baa joogsana xiliga alxamdulilah dhaqaalihii nin buu joogsana waa iska socda rifeegii waa la wadaa dowladdiina mishaaradii waa wadaa xoolana waan haynaa xiligan waxaana soo galaan inna waan dhignaa waqti kastaba in baa la dhigaa.